dalkan waxaan doorashada madaxweynaha oo ka dhacaysa ma jirtay lacagta iska khasaarina bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin salaatu calaa sayyidina maxamed sallallaahu calayhi wasallam ilaahi maala subxaanahu watacaala ilaahi waxaan ka baryay subxaanahu watacaala markii hore ilaahay ah inoo shubo roobkii ilaahay subxaanahu watacaala roobka khayr qaba oo nusqaa lahayn ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka baryaynaa nimcooyinka badweynaysa ilaahay waa ugu mahadnaqnay subxaanahu watacaala waxaan maanta jecelahay inaan shacbiga reer Soomaaliland u bayaaniyo maanta xaaladda dalkeenu marayo. Waxaa ogtihiin markii commissionkan isugu haysanay 2 sano iyo badh ayaanu 7 xubnood oo commission ayaanu kula heshiin weyne madaxweynaha. Xubin uu soo magacaabay oo sharciga kasoo horjeeda oo shuruudi kasoo horjeeda ayaanu ka furfuri kari weyn. Waxaa dhacday doodiyo socota oo weli aanan ku heshiinin oo magacaabay ayaan u tagnay guddoomiyaha maxkamadda. aad xaaj cali iyagoo 4 meeli markaasaha daariyaha dalay istoorta markaasaha kii aan isku haynay wuxuu soo magacaabay iyo kii kale uu ka soo magacaabay xafiiskiisa madaxweyne ayuu 2 guddoomiye ku jiraan ka dhigan. Waa lana dhexgalay waanu ku heshiinay inaan geyno. Waxaa lagu heshiiyey in asxaabtana markay doorashadaasi dhammaato xabad xabad loogu dhigo oo sagaal laga dhigo. Waanu kala seexanay international tiyo inay joogaan wadamada ina taageera si baan doorashada ku galo. Doorashada way ogeydeen markaanu galay 4 musharax buu iga xiray. Kaas uu leeyahay maxaa aanu isku leenahay aad xusbiga iskaashanayda guddoomiyaha. Xasbun allahu nicma alwakiil waan iska aqbalay. Waxay socotaba waxaa la gaaray doorashadii waqtigii madaxweynaha. Madaxweynuhu 25-kii Oogast uu yeelay guddida doorashooyinka wuxuu yidhi doorasho anigu waan kasoo horjeedi jiray oo waan runtiisa uga soo horjeedi jiray wax ku dhislaylaa oo tii u dambeysay ee abaarta siiraayo annagaba isku afdhaafnay. Anu waxaas weli waan kasoo horjeeday maantan afka laga maqli maaye soo sameeyay qorshihii lacagtina waan hayaa nusi. Wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shere ayaa tagay Nairobi wixii doorashada waa qabanaynaa 6 milyan waa haynaa. Intii kale waxaan doonayay dadka naga caawisaan. Commissionka kadiba tagay inuu sii sileeg bay ku yidhaahay. Dadka ina caawiya, wadamada ina caawiya, caalamkii waxay ballan qaaday intii kale bixiyaan. November ma anaguna aan tagnay inaan xeedaan israacno 3 xusbi waxaa xanuunsaday Corneelkii ayaa samaynaya Cali Abukor ayaa xanuunsaday Maxamed Kahoun raaci kari waayay wixii idinka naga wakiila. Waxaanu geynay codsiga international community. 30-keedii bay yimaadeen madaxweynaha u tageen doorashada qabanayaa buu yiri waa iyaga go'an tahay lacagtina intee waan hayna. Saasay noogu wanaagsanay. Wixii balaay ka dhacday wadani baa wax u galay kongreskiisi. Xisbigii waxaa lagu wareejiyey xirsi. Hortaalkaasi arrintu ka bilaabatay madaxweynaha. Halku kacdoon ka kiciyey. Madaxweynuhu markaa waxa uu ekaatay inuu kala garan waayey dalki dhibaatadiisa iyo xirsi cadadiisii uu kala garan waayey. Waxaa dhacday si uu madaxweynuhu soo celiyey sharcigii ahaa qorqorqooshka hadday noqoto doorasho xeer iyo dastuurka ayaa sareeya ee kasoo taliya baarlamaanku uu 3 bay soo raayay ayaa qol iska ashkatoota ina kooraha hadlay wixii ururada way furay. Waxaan u tagnay nin kale yiraahdo Aadan Xaaj Cali waxaanu origan waa u dirnay war arinta inaad qabata ma aheen
alaajida inaad qabatana ahayn baarlamaanku kuma soo qoray haduu baarlamaanku yiraah waanu shaysanaa ay ka soo tale uu soo saxay gudoomiyaha baarlamaanku taxaq beehan leh farax kala bax kalamu bixine wuxuu ka keenay waxaan adduunka ka dhicin ayuu keenay oonu sharci u lahayn xeerkii ahaa Soomaaliland isdila uu laalay laakiin wuxuu ku soo daray qodob aanu xaq u lahayn uu leeyahay ha laga saaro in diwaan doorashooyinka ururada lagu xiro doorashooyinka magaalada deegaanka wax dhici kalena maata adduunkana ma dhacdo doorashooyin toos oo dhacana ma jiro xaqna uma lahayn waxaa ka caddaatay inuu gudoomiyihii maxkamaddu uu noqday shaqaale u shaqeeyay maxkamad madaxweynaha maamulkiisa qaato ulaa hadda wax maanta dhacda waxa weeye madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorashadii waan qabanaya wuxuu leeyahay waan idin baabiinayaa wuxuu leeyahay commissionkii baan baabiinayaa diwaangelintii ma joojin waxaan dee dalka hore loogu arag madaxweyne doonya kursi korosi uu jiri jiray laakiin waxaan jiri jiray madaxweyne rugumadii ku taagnaa doorashooyinku ka saara meesha madaxweyne waan u tagnay laba jeer baan u tagnay sideed laba jeer baan u tagnay sideed tobankii bisha markay dhacaysay ma habeen ka horeeyaan u tagnay waxaan ku heshiinay inaan isku dhimaado inaan arrimaha taagan ka wada hadalno habeen hore u tagnay habeen hore waxaan helay madaxweynihiio talaysu meel taalo oo ilaahay subxaana watacaala quruur kibir kibirkana way bini-aadamku wax ka mamnuuc madaxweynu wuxuu yidhi commissionka ka saari maayo dadka baaliya madaxweynu yidhi doorashooyinkaa soo horeeya madaxweynu wuxuu yidhi urur baa noqonaysaa waxaan hadda intaasina ma qabato dalkana ma qabato horeyn u soo galay xeerkeyn wuxuu qoriya doorasho waxaa geli kara uu saddex reedoo loo geli karaa toosa ta madaxweynaha ta baarlamaanka iyo ta deegaanka adduunkana doorasho toosi ma dhacdo waxaanu nidhi commissionku ismayl qabsane waxay isqabsay gudoomiyihii iyo shantii kale waana sunne inay isbedelaan horena saddex jeer bay isku bedeleen haddaynu ku fahamnay inay isqabsadeen innagiibaa shiil hoodharisigay saddex inay xusbiye maynu heshiisiino oo haddaa gudoomiyaha si qadan laga riday aynu dhiraaho ku noqda arrintii wixii ma sharciga isiinaya dadku geliyey uu yidhi baara waan wada gaalnaa waxaa ku jira xitaa qaar lahaa ururan furan ayaa ku jira wixii brit hadday yidhaahaan kala eri waan kala eriya madaxweynihii wuxuu taladii jeebka ku qaatay waxaan annagu aan dee nagu laaq ahayn ayaa nagu laaqaya waanu ka nimi wuxuu sameeyey afartii qof ee lasoo celiyey oo sharcigu isleeyahay soo dhammaadeen ayuu haddana u yeelay inaa yar ii dhaari uu dhaari xalaysanayna ururo gudoomiyaasha ururada siyaasiga had may gudoomiyaal noqdeen had maa la ansixiyey had maa shahaad la siiyey had maynu aragnay dad ururo furta oo madaxweynuhu ugu yeedho damicin waxa weeye faysal iyo cirn waa idinka ridayaa meeshaan iska saarayaao haddee doorasho dhacay taada horeyse horta taada qabo saddexiyo toban waxaa leeyahay shacabka reer Soomaaliya maanta waa ogtihiin xaalada dadkeen waa hayn baa gubato dadku ka shaqeysan isu ka qareemi jireen abaar baa jirta koofin baa dhacay adduunka siciid berer baa ku jira soomaaliya maalin kasta markaan soo hooyay halkaa waxaa fadhiya dad masaakiin oo dumar ah oo wax cunala ayaa maalin kasta hurigada kula fadhiistay inaanu maanta haddana aanu wax aan sharci ahayn oo madaxweynuhu dusha ay ka saaro dee waxaan leenay shacbi madaxweyne kuma qabata taasi shacbiga ka xishood baa leen maanta shacbigan arrinta wadadan uu qaaday waa wadadii afar iyo sagaashankii uu si fiican u qaaday waxaa u daliila maxamed kaahin oo luqadii ku hadlayay afar iyo sagaashankii leh ku hadlaya oo iloobay taariikhda xun in dadka xasuusiyo
oo moodiye maanta maalinta isu xuqun jiray xamar baale dooniye maxamed gaan waxan ka xumahay isaga oo ah wasiirkii amniga inuu maanta qofka amniga khatarga geliyay sheegay waxaan shacabka reer Soomaali sheegay ninka maxamed musabbihi madaxweynaha ku wada afxumada qarin jeemiska waa maxamed gaan maxamed gaan waxa la yiri laba waa laba sano korsanaya laba qofna ku soo saaray oo orodi adan ku sharaxaya anuu laba sano ka bacdi ma shaqayn kale maxamed oo idin ku sharaxaymayso dalku habka aa ku heshiiseen hab ku soconaya ma waxaan doonayn yeeliya waana shaar koronaya oo seen doonno keenay Soomaaliland qiyaas waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mushaahidiinta shalaytii kala hadashay soddon ka sano halkan joognay ee dalku xorta ahaa labada koronayl way u naqaanay amalkooda oo dawayn wada u soo taagnay ragay waaweyn laakiin waxay shalaytay ifiyeen beejajkoodii markii ahaayeen jabhada waa mahadsan aad iyo aad u mahadsan yana shacabiga taariikhdii isma ahayd markaa dibadda wada joogtay halgamiseen halkii halkii ka jiray inaan sheegtaan haddii aad baad ku mahadnaqay hadda waxaan sheegayna waxa dadaal weyn sameeyay Cali waraacatay oo u soo taagnaa dagaalkii sokeeyay oo aniga u soo taagnaa dagaalkii sokeeyay oo ahaa guddiga afayeenkii magaalada saayay ee guddiga batoonta magaalada Hargeys way kala marnay burco waa laga wada maqnaa dadkeenu way iyagoo soo guuriya oo wali aan ka soo guurin ayaa dagaalku dhacay hadii dib u qaxeen raggii waxa sameeyay ee ka dambeeyay waa ragga maanta nasiibkood madaxtooyada fariisay wixii dhacay daris kuma qaadan ana way ogtihiin saddex jeer baan dhacay marna ma wadanka waxaan mar kursiyadaha bixiya dalka nabad ma yahay waa ana endorse gareeyay saddex jeer baan endorse gareeyay waxaan arkaa wixii aan ku ogaa in caruurtay kaga imi in sanadka nabadgelyo doonayay wixii wadadii oo lagu socdaan qaray haddaba waxa yaab leh Cali uu dadaalay waa shakhsi kaliya waxa yaab leh dadka reer Soomaaliland ee arkay si u barwaaqaysteen ee moolasha dhistay ee arkay waxa socda ee maanta oran waayay war madaxweyne jooji waxan bilaa sharciga anagu sharci baan doonaynaa sharci Cali uu mahadsan yahay uu noo yeedhay habeen hore isaga ayaa u dadaalay inuu ballan ka soo qabto la isku soo noqdo madaxweynu raali kama ahayn Cali wuxuu yiri ha oranayna waa la kala kacay madaxweynu wuxuu yiri ma been baa sheega waynu kala kacnay haddaba anagu u sheegina Cali oo la waad mahadsan tahay waxaan u sheegina inaanan maxamed kaahino ku imaneyn habeenka sabta axad soo geliso ku imani mayno warshiina waa cadaysateen guddidiiba daariseen niman aan urur suxan oon sharci ahayn oon la wili la dawaangelin baa qaabiseen oo cad inay doonseen ragan ugu bedeshaan hadda waxaan ii sheegaynaa shacabka reer Soomaaliland haddii ay xukuumadii doorashooyinku ay joojiyeen Muuse iyo Maxamed Kaahin annaguna waxaan qaadnaa si wadanka loo badbaadiyo talaabo kasto dalka lagu badbaadinayo ayaan qaadnaa waxaan leeyahay dadkayaga haniyad jabina waa ka xanaaqday labadii jeer aan u tagnayba laakiin waxaan diidinay in la ilaah wada hadalada ma oggola waana joojinay u tagi mayno qor fariisan mayno qorshay sameysteen anna qorshaha iyaga waan sameysan inaan ku badbaadino dalka waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland war wadada la maraya war waa wadadii 49 war maxamed kaahin wixii ka yeedhay waan maqlisay war si dadku uga xanaaqay oo arkisay sababta saddex saacadood ayay intay ahaan waan qabnay 20 guuroodoodii halkay ka sheegi lahayn mashruucooda iyo siyaasadooda iyo wixii damacsan ay naafilegaadeenay ana wala yaqaan fays cala wa ayuu xamar buu socdaa waxaan ku yiri warde hadeen sanno hadal noqon mayne ajidaa ma ku darsana in uu tagsi wada kana in kala ma ku yiri habeenkan u tagay intaas aan ku yiri halka wala fali lekan waxaan ka taaganay wax aqsa tii u dambaysay magax xasan sheekh la doortay waxaan ku la hadliyo aqis maxamed kaahino ka daa dadka dhibaatada maxaa leeyahay madaxweynahana madaxweyne hadda ay noqday baarlamaanka ay noqday wasiirada kuwan arkay haddaan arkay xisbigaagu kuwad ka doortay kuwan arkay dee tolka la tasho tolka war tolki oo qabta waa mar afraad kan sheegay
war hadeen xeer ku kala socon wayno war waxaan ku dhaqankeen war de face naga qabta yaa leeyahay xaq baa loo leeyahay war hadaba muusa dalka ka qabta oo ku soo soo sharci ku soo suuday war hadeen maanta aynu balaay waa laga hortay maanta ka hortagay wayno war dalkeenu maanta dadkii waxna uma hayna waxna u doon garan maysan aqoonteedii ma lehdin akhlaaqdeedii ma lehdin behaviorkeedii ma lehdin ummadde way kala tagtay dadkii dalkeena lahaa reer awdan ugaaskoodii ayuu ka celiyey halkaa sheerta geerba ka hor tagay ina samato waxaa reer laascaano ugaas garaad ma nigla joogay garaad jaam isla wax ka tuuday wuu ka tuuday maanta mata waxaytaa ma geli karo waxaa salka lagu hayay waxaa salka lagu hayay reer sheekh saaq ayaa oo dareygana marka horena keenay dadkuna nabaduna ku taalay reer sheekh saaq kale tag wadi arkay wax tiifaday ku taalay dimarka soomaaliland madaxweyne ka noqonaya ma uu kana daaxil ka noqonaya waatee dadkii uu kala diray reer wuxuu nagu yiri maxayna qoray reer la soray markay nagaytayna saraakiisha inta kale raac baa la yiri buu hoodle ilaa 1500 oo nin oo hubaysan ayaa jooga shalays waxay usoo dirtay ma jeerteenaya 300 oo askari soo dirtay hadda waxaan sheegayaa ragga qaabiliyo dalkan waxaan doorasho madaxweyneh oo ka dhacaysa ma jirtay lacagta iska khasaarina sharci baa lagu soconayaa sharci ku socon weynaa shirbeeleed baanu tegaynaa tii aanu booramatu ee la tegaya laakiin waxaan u wadaa wax soconaya maaha waxaan leeyahay dadka reer soomaaliya nabadiina adkaysa hadduu soo qabyaad qiyaaray hala ciyaarina taas mid qarannimo la ciyaaro waa asxaab qaran oo cid kasta ku jirtaa weeye oo kale 20 baan leenahay xildhibaan ayaa leenahay majoritiga meel haddaba maanta raadiyaan la bixin cashuur shilin heli maysa sacad cali sharo aga baa soo fadhidaa shilin heli maysa haddaba waxa weeye madaxweyne ilaahay waxaad arka halka la marayo eeg intaasoo jaraa lagu ergeyey wax lagaaga ergeyey riyaale wax lagaaga ergeyey cigaal waxaad ku samaysay cabdiraxmaan cabdiraxmaan tuur haddaad tidi fadhiisan maayo maantana ka aqbal mayno faysal iyo cabdiraxmaan ciro midkood ma fadhiisan iyo kursi laanta laga aqbal maayo ilaahay baana bixiya subxaana wa tacaala laakiin dalkaa inaga burburin wasalaamu calaykum.